madaxweynaha dalka maraykanka jo baiden wuxuu safiir cusub usoo magacaabay dalka soomaaliya richard raili ayaa noqonaya danjiraha cusub ee maraykanka u joogi doona soomaaliya sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay aqalka cad safiirka cusub ee soomaaliya loo magacaabay ayaa iminka xil sare ka haya wasaaladda arrimaha dibadda ee maraykanka gaar ahaan safaaradda maraykanka ee dalka canada richard raili ayaa hore uga soo shaqeeyay waddamada bakistan afghanistan ciraaq ingiriiska shiinaha ruushka iyo yemen danjirahan cusub ayaa bedeli doona safiirka maraykanka iminka u jooga soomaaliya laari andre sidoo kale madaxweyne bayden wuxuu danjirayaal cusub u magacaabay qaar ka mid ah waddamada qaaradda afrika dowladda maraykanku waxay soomaaliya ka taageertay arrimo kala duwan